inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariiste waxa axada 15ka february maanta asqaran loogu sameeyay magaalada gabiile marxuun caaqil maxamed ciigeelle geyr oo ka mid ahaa uqaasha gobolka gabiile isla markaana habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada waxana aska marxuunka ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka gabiile uqaal salaadin iyo dadweyne ka kala socday gobolada Soomaaliland madaxda iyo uqaasha ka soo qayb galay aaska allah u naxariistay marxuun caaqil geyd taxsiitiiraan yale u diray qoyska iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay marxuun caaqil maxamed ciigeelle geyd oo ka mid ahaa uqaasha gobolka gabiile waxana isagana eebo uga bariyeen inuu naxariistii janna ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo uqaashii iyo waxgaradkii runtii gobolka gabiile iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaantiinba geeridii ku timid caaqil ka mid ah uqaasha gobolka gabiile caaqil geed innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay ilaahay waxay nooga baryeenaa in ilaahay naxariistii jarno ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdii uqaasha ee uu ka tegayna runtii samriyo iimaan ilaahay ka siiyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland bahda dhaqanka dadweynaha reer gabiile qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay dhammaantood waxaan leenahay ilaahay sabri iyo iimaan jabiil ah idinka siiyo geerida waa lagu wada xukuman yahay qofku maalin unbuu tegi doonaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto caaqil geed wuxuu ahaa nin karti badan oo dadaal badan oo furfuran caaqil geed waxaa lagu xusuustaa wuxuu ahaa nin calool furan buu ahaa oo dadkoo dhan ay isugu wada mid yihiin waxaa kaloo ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan nin calool wanaagsan buu ahaa intaa ku tukatay ilaahun isku keenay ayaa lagu garanayaa samiriya iimaan allah inaga siiyo Soomaaliland dhammaanteed samiriyana allah ka siiyo uqaasha gobolkan gabiile joogta ninka ugu calool wanaagsan ee ugu daacadsan ee loogu farfarxoon buu ahaa ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha la xidhiidhiyo rasuulkiisa maxamed ahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naxariistii janna ka waraabiyo halkii loo badnaa buu tegay ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashii qabrigana ha u dhabyareeyo qabrigiisana ha ka dhigo rawda samiriyaadil janna iskiriye nuux ibraahim codka bariga afrika gobolka gabiile